السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ويا عمر مكي أبيس مركا عنقاس وحنوسية رمضان كي الله يهد ويا حنوسية هاي عنقي اسبتال ديك فيرانجي ميتري سارين ورنا وحيدين لو ميلا دوليلسن مركا دوليل كن وحيدين وحمك خبان كرنو اسبتال دميريا لإيدي قال دميريا انتقي اغن وحيدين عنقان وحمك خبان كرنو isbitaal kale waxaan geeyay oo ku yaal buul xubey aysan waxa u dhahay cunugaan wadniisa duleelo dhig beeldara jirto oo xididada dhixinayso xididadaas waxay u baahan tahay in la bedelo xidid kale oo farsamadaas India sameyn kartay dhahayn marka anigiina waxaan ahay qof maqaayadaas ka shaqeeyo marka kharashkii hadda oo inaan wado oo hindiga aan geeyna ma awoodo marka cunugaas dibkaas uu ku dhiban yahay wadnihii duleela jiro duleelkan dhowr isbitaal aan geeyay wax ma ka qaban karnay dhahayn marka Soomaali weyn waxa ay ka codsan cunuga inay ugu caawisaan oo xanuunkaas emergency ay sheegeen inuu hindi in la geeyay waa ilaa aniga qof hadii hindi geeyin kara ma ahan qof maqaayad ka shaqeysta ahay aliyoom ka shaqeysto maqaayad waxaan ka shaqeeyeen oo aliyoom waa aliyoom keyma ka badna marka Soomaali weyn waxa ay ka codsan cunuga inay ugu caawisaan marka lambarka aniga aan watan waa furaha 8 ever 7 lambarkaas aan wataa insha Allah.